kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah taxanihii waayaragnimadii howlgalladii halgankii lagu xoreeyey dalkan Soomaaliland ee beryahan bay inoo socday, taasi oo uu si xiriirh ah inoogu waday Sultan Maxamuud Axmed Xasan oo loo yaqaano Mujaahid Maxamuud Wadaad, raggii halgankii waddanka lagu xoreeyey kaalinta weyn ka soo qaatay ayuu ahaa 72-kii bishii May habeenkii magaalada Barco la galay. Rakii safka hore ee baabuurtii tignikadeed saarnayd ee xabadda ugu horreysay ku dhuftay kontaroolka Barco ayuu ka mid ahaa howlgallo tiro badan oo dagaalkii buuraha uu ka mid yahay. Howlgallo badan oo kale inoo soo socday ka sheekoon doona ay ka mid yihiin ayuu ka qayb qaatay Maxamuud Wadaad. Waxay inoo joogtay qaybteenii ugu dambeysay dagaalkii buuraha Sheekh ee 1984-kii markii uu dhacay ee dib looga baxay si googoosa ama dabar naftaada ah loo baxay ay kooxiba meel martay ee ay unugiba meel martay ee 2-3 ciddii israaci kartaba ay meel martay kooxdii uu la socday Maxamuud oo 8 ka koobnayd iyo dhibaatooyinkii kaga dhacay min buuraha Sheekh markay ka baxeen ilaa xuduudda ay ka tallaabeen. Intaana dagaalo isdaba joog ah la raad gurayay meel kastana xabadda ku qabsanaysay ayay inoo joogtay. Halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Howlgallada waaweyn ee uu ka qayb galay Mujaahid Maxamuud Wadaad Sultaankiinu waxaa ka mid ahaa howlgalkii Dubur iyo Kala Dhac. Markaan kusoo dhaweynaya marka ugu horreysa Sultaanka, Sultaan howlgalkaas haddaynu halkii kasii ambaqaadno goor muu dhacay? Waxa uu dhacay howlgalkaasi 1983 bishii 12-aad. Howlgalka waxaana watay oo aanu had iyo jeeraale operationada wada fulin jirnay Mujaahidkii weynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye halgamaagii weynaa Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi. Marka waxaanu kasoo baxnay meesha la yidhaahdo Dhuuba Gudud, had iyo jeeraale operationadayadu waxaan loo diyaarin jiray, annaga ayaa samaysan jiray, alifan jiray si aanu cadaga u waxyeelayno intaanu soo quusno gudaha. Waxaanu kasoo baxnay meesha la yidhaahdo Dhuuba Gudud, waxaanu soo kaxaysanay gaari jaadla ahaa oo uu lahaa nin la odhan jiray inuu qorituur Land Cruiser oo weliba sanacadii hore tiriilayaasha la odhan jiray. Tiradayadu markaa waxaanu ahayn 13. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka xasuusanahay oo maanta waxaanu kaga noolahay laba, adiga iyo aniga iyo waxaan iyo Yuusuf Meydal labadayada. Raggaas 13-ka ah waxaa nagu jiray Xasan Aar, Allah u naxariisto, Mogool, Allah u naxariisto, Baashi Garaabo, Allah u naxariisto, Sugaagli iyo qaar kaloo badan. Haddaan tiradooda Mujaahidiinta Allah u naxariisto ilaahdo, waxyaabo badan baa maskaxdayda kusoo dhacaya, waan ka baxayaa. Marka waxaan kasoo ambabaxnay Dhuuba Gudud inaanu operationa kasoo fulino gudaha, cadowgana aanu khalkhal badan gelinno si ay cabsi badani u gasho oo ay meel walba annagoo maranayo arkaan iyaguna ay cabsi badani u gasho, ilaa waxay ahaayeen niman aan waddanka lahayn. Markaa Dhuuba Gudud markaanu kasoo baxnay waxaanu ka tallownay Laan Mulaxa iyo Xaaji Saalax dhexdooda. Qarda Jeex ayaanu ku baxnay, waxaanu marray meesha la yidhaahdo Qulac Kudle, Balle Oday, Eeg Bilcilla, dadna halkaa markaan marno ayaanu ku baydhnay waddada Burcee kaba dheere ayaan toos qaadnay. Annagoo nidhi war bal kuwii jaadka eriyan jiray ka hor iman jiray, la odhan jiray dabargooynta jaadka iyo waxaa war waa intaasan waddadan ka helay ilaa kontroolkii dhoobane aan soconno. Waanu soconnay ilaa kontroolkii dhoobane. Marka aanu ku dhownahay ayaa gaari xaajiyadii naga hor yimid. Waxaanu moodanaa iyagii, waanu soo noqonnay intaan leerka bakhtiisanaan waddada si dhinac taagin, annagoo iska hubsanana bal inay shacab yihiin iyo inay yihiin kuwii dabargoynta.
نسيب هناك وانو أرقني وحي نغضين قار شعيبة او تشاد ليالهو إسلاق واتشادكي وصوص عدو كهر كالايا نسيب هناك نغو حكو فيدن ايانو أرقني وانو قراني دبادادنا وانا دافين حكو انا ردين وانا سكن نقونا نغو هلقل كيجي وانا سكن نقوني تكابل ايران دو وانا نغو نقوني دبادادتو وحانو كابل ديرا بركانو دافنا ايان هلقا كقردة چيحني ودن ميلا يراهدو أكتيدة أيون هبينك يا رسيحنا تبدأنا مركنا هلقا لبسة دحسا عدود سيحني أيون خدقا قني الصلاة دي اللا عفرتي سبحني مو ودن بانو لحمري ودونا يقلو ليو كلب حدا أيون خدعني مالين تاسوا مالين شمعات أنا قسي شمع مودي مينو أن تبدأتو وحانو خدعني اللاميدي اللاميدي ما نرعني وحانو تقني بقون تضد دوريد يا مركا الشيخ لقى صوبحو إن أكتيدا بقون تضد دوريد وانو كدا دقني حقا إن كونفريت أيا دوح عانو قيد وينو قبع يانو قاريو هو سلقان واي إن تبدأنا أنقو لبا متشاهد أيا وحانو استاقنا وضدا وحانو حرنا أي كاكي عدا إيه أي إذا ماذا إن فقشت أي حرين شرتي إن لبضي أنا وجدت تاجني طب إذا وحن دون إن ماشى قاديد أي ليه إن فقشت مركا إن رب قالها القاء وقسم إنه أنا القاء قد وإنه نكح حيسنه وقت مركا نشوقني وحى إن غير ماشى أكتي ذا أي أريد يقصو تريري أريقا ولا مستدي ساعدو ساعدو حوي وإلا ستيدي هل كان دوحة أو حقيدة هو سانة تطبطن أو دوحة كان عندها سانيان واركنا مركان باب فانسني دكنا وحيهين شو ماش واضح رعيدا وعيدا باب الدكن أريقنا القسو ديرية لبني نو وين باب أريقا اللي تشوقو برقين عيا لابضي بان سوقو يا نقب النواري على محايدا واروحنو نهاي غير كانوا مركزنا المحامي عشان أو سلالة ها تدخل مريا مركزنا يعني وحرز أيضا ها وحرز أيضا طبعا حرز مش هرو لجوجي نعسو وحر سبعنا هرو لجوجي تنا لا بدي نبانو أبانا إنده هانو كحدني قال قد شيء سبعنا صاري عبار بان هالكي دبل دبل كذا كشري إلا ست حس عدود قاعدين شعبوا يعني قاعدين دولدات بقى وين ويني tabadeedna waxaan war markaa deelkana xira ciidan tahay in ila saddex saacadoodna in wadada taagneen in gowdhidii shibka dhan de gaari qudumaana joojineen wad iska siideen laakiin deewan looganaya aan dub noqono aan galo meesha leeyda kala dhac halkaas gaadiidka dawladda oo weyn ay maraan wadada go'da ka badi sidii baan yeelay waan soo noqonay labadii nin waan soo qaadanay قولوا لي ديوان صور لحم الرئي وضادي وران هيد بان صور قادني ميشا كالادع يك إيو كبار ديرا ود حيث او كالادع ودو ودور يالات هكا سانو قل ونسكاحر سانو معلنتي أنو هلكي كوچرا ايا وحنا صور مرأي قادوين اوين اتريا ودوين بدن باسكرا بياعا وددان انو اكتاقن هاي شو متكشش شيسو أيابو قاري عارف مرة، على أوراق قاري رف، أنا وسألهم بق متكلا حتى ما صوم. كيف أنا جدنا إيرين، اسمه أبطي، وأقبطي ما كنا أركي، خلا دع ما يش على هذا، برت كذا أيار كقرب قبل بسنة يستعج. ما هذا لحديثي؟ ما هذا طولها لحديثي. واي. وح عن إمك أت ولا يابا، قبل با وحي صاحري. أنا ترايقو ومع الريموت والرراء وحي صاري لكذا صاري وانا عوش قاركو بالعلم قا إلهي انتي سايش تاكتي أي سيدا وسوبوتي تيري عيدية قو قرديتي طلايد با إلهي وقدقا لول قيصا وقود عضي وحن قول سيدا بارشوت كان نويس كان قاقضي ومركو ردهي قاعدوك مركها مركو استاقي وحوية دي سلانية تانا تاري يوحما يقن انتي توز استاقتم بيسا ايبوتي مركا قاعدوك بريق السوحلو قبطي قاعدوك بريق قبطي اللي دها إلا وانا ارياناني
dabadeedo gaarigi baanu darawalkii ka dejinay darawalkaygii baa fuulay waanu kala jeedinay taa iyo laba qof oo kala saaraa way ka boodeen markaa darawalkii iyo gabadh shirka ku jirtay ayaanu gaarigii ku kaxaysanay halkii aanu ku jiray duurkii duurrayda ahayd ayaanu gaarigii geynay gaarigii dabadeedna waxaanu halkii kaga furay remorkii gaarigu wuxuu u raran yahay qaybta ciidan ma joogin magaalada markaa ciidan ma joogo gaarigu wuxuu u raran yahay qaybta lix iyo labaatanaad oo gawaadhidii la odhan jiray taliska guud eena tareyada ahaa markaa gabadhii shirkaanu deenay ninkiina dushaanu saara darawalka aha halkii baan remorkii kaga furay kurtii ayaanu kaxaysanay waanu soconay waanu yar qardajaxnay ceeg bilcilaan maray waxaanu maray geldidiska meel la yidhaah wurac kudle labadii nina adhiga la joogeyna weli waa sidanaa meel la yidhaahdo balli caraale oo ama la yidhaahdo kafaaro lagulaa wax inkaas markaan u dhownahay ayaanu dejinay ninkii iyo gabadhii gabadhii waxay leedahay waryaari maxaatii war bal isuka ay sheega naa waxaanu nahay snm ninkii oo saacad dee isaga la qurux badnay oo furayo oo jisle jaabka gasho ayaanu annaguma qaadanay iska xidhnu saacadaada iyadii baa dena tiri waryaahe waryaarehen war ma la hubaa inay snm titiin maasaan ku ha snm tibana miyaanu idin qaadnaa waxaan idin geynaa xaggaa aan u talaabanaya qaxo mise halkan idinku degi kaasaan degana inantii waxaana tiri waryaarehen war maxamed cali baanu walaalanahay gebigabe ee ma laydin hubaa aye waxaan ku nidhi waa nala hubaaye in haddaa maxamed cali walaaltiinana kan aye deedna waxay tidhi war caruurtaydiiyo maxaastaydiiyo waxaygoo dhan waddankii bay taallaa kuwanaynu wada soconaa kuwan aanu wada soconaana ay garan maayaan inaan maxamed cali walaalanahay waan iska hadhayaa adoo halkii balli caraale agteeda ayaanu ku dejinay oon iska soo soconay dee meel walba uu gaadhay taarkayagu faqashtu way isu wada qaylo dirteen waddo walba waa la xidha annaguna gaadhi weyn oo raran oo culus maxaa saarna gaariga marka gaadhiga waxaa saaran sonkor bariis ay ciidamadu leeyihiin dushana uu soo kiraysto bagaash girgirayaal subagii jarikaanada ahaa baasto dawooyin wax caynkaasoo ay soo kiraysan jireenoo dumarkan iyo ay lahaayeen la socday ayaa saaran way markaa gabadha iyo ninkii darawal ahaa iyo labadaaamiyamsidadkalaalahaakuwii ku daatay saddex afar dusha saaran oo ku degay halkii kala dhacay aan kasoo qabanay ayaa kuwaa iyo gabadhan iyaba lahaa alaabta alaabtan bagaashka ah markaa halkii ayaanu ku dejinay oonu soo soconay waddada balli caraale kasoo baxda ee gudubi iyo xaggaa soo qabata waddadaasaanu soo raacnay gudubi bay noo galeen markay gudubi noo galeen dusha gaadhiga waxa aanu ku saarannahay saddex mujaahid aniga iyo allahu naxariistay xasan aar iyo nin la odhan jiray guray allahu naxariistay inta kale midna gaadhigu wadaa soo afar maaha inta kale yahra waafina waxay saaran yihiin lankuduselkii dabadeeto gudub bay noo galeen way na rasaaseeyeen gaadhigu waddadii baanu ka yari duunay dawo culusii gaadhigu deedna ugamaanaan degin annagoo gawrida saaran ayaan kusoo dhex qaadnay oo rasaas baan ku ridnay iyagoo nagu ridaaya ayaanu jiidhnay oo aanu dhaafnay dabeeto waanu soconay waddada gocondhaale ee guduba ka baxda ayaan toos u haynay markaa aanu gocondhaale ku dhownahay de rasaastayadii iyo baasuukihii ay nagu rideen iyo wixii meel walba waa laga maqlayaa daba gorayaale iyo khaatumo
ayaa labaduba soo gurmadeen. Ragalinta ma gaadhay? Waa galab weeye, waa casar gaaban. Sax. Dabeedna waxa weeye daba gudub iyo gocon dhaale ilaa 20 kilomitir bay soo jiraan oo dee wada raf loo dhex. Markiiba dee taarkay direeno khaatumo iyo daba gorayaale labaduba waxay isugu yimaadeen gocon dhaale. Wadada gacmaha haystaa isu haystaan xag. Annagu aan iska biimayn, annagoo soconna ayaan ku baxnay wadadii xadka ee gocon dhaale. Dabadeedna tii magaalada dhex maraysay maana qaadane waxaanu ka yar qarda jeexnay si aanu koonahan bari xiga uga marna magaalada oo kayn adaga ayaanu ku beegnay qarda jeex. Dabadeedna laankaruusalkii naga horreeyay markay ku dhaceenba dee nimanka ba way taagan yihiin bartan ayaanu ka tallaabay. Xadkuba waa xidhanyahay fentry beebeeyo wax walba. Dabadeedna markuu gaarigii sidaa xadkii ugu dhacay ayay dhan walba kaga fureen. Anaguna trigger saarno aan ka dambeyno. Iyagoo garab yaacayo isku ridayaanoo mujaahidiintina dusha ka dagaalamayaan shantii dusha saara ayaanu anaguna kusoo dhacnay wadadii xadka. Dabadeedna saddex beebe ayaa hareeraha naga soo galay iyo infantry. Waxaanu sidannaa hal seben guray baa sida allahu naxariiste iyo shan xabadood oo keliya. Halkii gudubi wax sebena maanaan ridin guray baanu ku nihi war ku rid beebeega. Beebeega wuxuu damcay ba inuu gaariga iyaga afka ku dhufto duqeyd isagoo baroonkana saa noogu ridaaya guray. Markiiba gaandharigii iyo qorigiiba wuu kaga jaray xabad sebena. Beebeegii labaadna wuu ku dhufto hoosku kaga dhufto. Labadii beebe markaanu sidaa wacwaray ayaa fintarigii baana garab yaacay. Laankuruusalka iyagii tallaabay iyagoo shantii dusha saara ayaa laba kasoo boodan oo yidhaahdeen alla mujaahidiinta iyo gaariga waa lala hadha. Markay dee arkeen beebeegii afka nagu dhufaray dee afka noo soo saaray iyo kii kale xaggan kale nagaga yimid. Dabeedna waxay ka boodeen gaarigii oo socday iyaguna hargwaafe oo shirka ku jira inay isu sheegin ayay ka boodeen. Waxay ku dhex degeen nimankii faqashtahay fintariga ahaa ee garab yaacayay. Darbay ahayn marka labadan? Labadan mujaahid allahu naxariisto labadaba waxay ahaayeen baashigaraabo iyo sugaagle. Markay ku dhex degeen ayaana anaguna iyadoo gaarigiina ay qasabadaha iyo taangiga biyaha iyo taayirada intaba ay kaga dhacdo fish taa u hayo oo ayna garab yaacayaan ayaan kusoo hagaagnay. Waxaabaanu aragnay sugaagle iyo allahu naxariiste iyo baashigaraabo iyo faqashtiyoona garab yaacaya intiiba iyagoo isku dhex jira oo na garab yaacaya. Waana casar gaaban oo liiqa cadceedu markaa ay sii dhigaso. Dabeedna anaguna anagoo sidii hooban jira oo gaarigu bish oo aan steerinku baydhahayn oo meeshu waa bil cilmiyeen geed walu kusoo baxaba saa u jiidhaayo gaarigu ayaanu kaga talownay. Markaa annaga xasan aaro dushana la saaraan iyo guri ayaa xasan aar ku dhacday. Markaa ay garab yaacayeen ayaa badalan gacanta ay kaga dhacday. Markaa waanu soconnay nimankii waanu ka dhex baxnay gaarigii. Markaanu ka dhex baxnaanu qiyaastii ilaa 2-3 kilomitir meelaha ayaan ku qiyaasayaa aanu maranno ayuu gaarigi waa daawuhiisu inatareyga waa dhambaco. Markuu banjaray ayay dhambacihiina daateen. Markaa socodee kuma jiro. Waanu kusoo degnay laankuruusalka dushiisii allahu naxariista waxaa ku dhaawacmay isna magool. Markaa laba waa naga dhaawac, labana way degeen. Waxaanu kusoo hadhnay 13 qeegii. Waxaanu kusoo hadhnay dee markay 4 ay dhaawacmeen 9 baan kusoo hadhnay. 9 qeegii ayuu yidhi bal soo dega. Nimankii dee xubeyba noo jiraan oo nimankii sugaagleya maratasan iyagoo laay faqashtay dhex yaacaya ayaanu arkay naanu soo dhaafnay. Kuwa dusha saraabu canaantay maxay igu sheegmeyday marka ay degeen. Walaahi nimankii lala hadhun bay yidhaahdeen oo way boodeen. Sidna wuxuu ihi maxaa bartiriya maxaa rasaasa aynu haynaa. Dee waxa weye saddex qasnidood baan haysanaa rasaasa iyo shantaa miliya sebenka.
هولجل كي كوني سقال بقول يسد حيس ديتنكي كرد عيد دبور إلى كندا إلى حدوده إلى ودقة حدوده وجودت والك كسوان باب حينها إيو قاب كم عشتها إيه هولجل كاسو وقول عي أنت الكوكل منه غيب تشنات إيه تحنهنن هدي لهاي رالك النقطة أنا جا يا محمد ولد يو أحمد سامح أحمد يره ولينا عاصر غزة لما أنتي وحنا دلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.